qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo waayeelka ka soo jeeda degmada Mayre ee gobolka Sanaag ayaa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ugu baaqay inuu dhismaha dekedda Mayre laga dhisayo soo dedejiyo, isla markaasina waxay madaxweynaha cod dheer ugu sheegeen in waqti badan ay qaadatay marka laga soo bilaabo ballanqaadkiisii, iyadoo waqti xaadirkana aanay ka muuqan haba yaraatee wax dhismaha oo ka socda dekeddaasi. Iyagoo ka hadlaya arrintaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa halka waxaa ka hadlaya Axmed Faarax Xasan oo Axmed Gaas ku magac dheer oo reer Mayra, waxaanu leenahay madaxweynaha ku guuleyso ku guuleyso ku guuleyso boqol goor ku guuleyso aakhirana ku guuleyso dekedda dekedda Mayr hore degdega nooloogu sameeyey aad bay noo xoqanaysaa raagisteedu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Kariim, sidaa odayga horeba sheegay Mr. Axmed, waxaanu nahay odayaal reer Mayra. Wax kale ma yeelan horta, waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay madaxweynaha waa salaaman tahay. Waxqabadkaagii qaar ka mid a oo ay ku jirtay dekedda Mayr waanu filaynay muddadeeda marba ay dib u dhac badan ku yimi. Sababta keentana annagu aanan garanayn. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa oo leenahay madaxweyne, dee madaxweynuhu waxqabadkaad ahayd ee dekeddii Maydna dib dhac badan baa ku jira oo aana anagu garanayn meesha ay ka xaniman tahay. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, dee madaxweynuhu waxaanu codsanaynaa bari oo dhammi dekeddaasi waa anfici lahayd ilaa iyo boosaaso ilaa iyo berbera wax dekeda ama wax la intifaacsan karo oo u dhexeeya ma jiraan. Waa meel haddii ay baydankeeda leeyahay iska sayl saxara ah mudane madaxweyne, dee hanaloo soo dedejiyo waa adigii soo maray xeebta, waa adigii arkay mudane madaxweyne, hanaloo soo dedejo. Weeyaan waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaanu leenahay annagoo ah maxaynatay gobolka Sanaag, waxaanu leenahay dekedda Mayr waa deked aad iyo aad qaali noogu ah. Waxa weeyaan dekedaha bay ku jirtaa maxaa weeyatay aasaaska Soomaaliland bay ka mid tahay. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo si degdeg ah in howlaheedii loo qabto oo maxay ahaytay dekedda maxay ahaytay laga saaro maxay ahaytay haddii dee hadal ku jiro oo si degdeg ah noogu soo dejiyo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakada Sanaag Media.com, magaalada Ceergabo.